Bismillahirrahmanirrahim. Dawa dia kusud dua tajan makin ibu lima jenal. Oh aduh keberatan. Asyik aku sampai Photoshop i video editing. Wah mantap asyik kan ini jarak kawan ini aku kusud bin dona. Saya tu aku fotot aku sampai sangat double expose effect. Adik aku istimewa lah ya aduh Photoshop. Tu sale sebab kan okale. Hati aku asyik tajan makin ana fadlan subscribe kerai gambaran kan frost ya tu nukta dawa dah ure dawa. Ugu horeen inoo soo furo barnaamijkeena Photoshop waxaan haysanaa sawirkan waxaan u baahan doonaa sawir kale aan dul saar lahayn isna waa kan Ctrl A inoo soo dheh Ctrl C copy and then paste adigoona taabanaya Ctrl V inuu weynay Ctrl T taabo kadib geesaha ka jiid and then waxaan u baahannahay inaan blending mode-kiisa u beddelno screen boom waka okay waxaan sameynayaa mask erasure tool inoo soo door markaan maskiga sameysto si aan ugu tirtiro qaybta kore ee madaxa subject oo wax yar iga cad like that symbol like that u tir okay and then adjustment icon-ka inoo soo door gradient inooga door kalarkaas ayaa dooranayna okay and then okay blend mode-ka waxa inooga dhigaysaa overlay boom waa sameynay waa intaas waxaan rajaynayaa inaa wax un aad ka faa'iiday aan sameyn karto sawirkan ama midka qurux badan intaan dib dambe ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.